قدومية محكمة دوريكتي قبل كسناك موسى محمود شامع موسى دولا ياري ايامان تاوحا وبريغا مقالة دا عيرقا بو كفولي يي دعوض ما تاسيو او كلماري يي لبضي دينا عي دعوض دا سيو دحيسي وحينا دينا عيادا مكتو كرد حيسو كالاقاتين طبان قال موضو كامي دا كنتون هلادو لو كلا حكومي دينا عيادا سي وقورينا وحا هالكاسي كهد لي قدومية محكمة دا قبل كسناك موسى دولا ياري وامال كامي دا بريغا دقم دا ergaabo waxaan u joognaa anigoo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka een fulin daawad madani ah oo ku saabsanayd mag een ka timi een marxuumad magaceeda la oran jiray een koos xasan ali een allah yarahma ilaahay naxristi jannah ka waraabiyaan leenahay een oo laga xukumay magdan konton halaad oo geela oo nooc loo yaqaano maxan ku dhahdayay muqallada oo ka wareejinayno cidii lagu xukumay isla markaana aan ku wareejinayno cidii loo xukumay aan cid aan ku wareejinayno 10 kan qaalmood oo shan kamidi sidii shariicadu sheegtay ay shan jir yihiin shan kamidina ay afar jir yihiin een waxaan ku wareejinaynaa aabihii marxuumada dhalay ayaan ku wareejinaynaa oo la yiraahdo xasan ali waxaan laga wareejinayaa cawad faarax maxamed jibriil een waa fulin socota oo geela intii kalena loo tagi doono insha allahu oo la fulin doono waxa iyaguna halkaasii ka hadlay dhinacyadan dacwada magta ay u dhaxaysay oo sheegay inay ku qanacsan yihiin fulinta dacwadani markii dhaxal ahaan uu helay 17 halaad 10 kamid ah aanu hadda ku wareejinay iyadoo aan waddanka aad arkaysaan oo aan wax geelo maanta la wareejin karaa aari jirin oo golfo feesimeysa waran tahay ayaanu waxaanu raadinay oo isku daynay geeli ugu qaalisanaa inaanu doono oo soo iibino oo halkaa keenno anagu doorinay inaanu garbaxno oo siino ninka wixiisa anigu waa xasan cali maxamed gudoomiyaha iyo maxkamaddan aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan ugu qanacsanahay galasidu yahay baan ku qaatay cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo